لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كسو قد بنا عشر كي لبا بغول إيا سغاشن إيا لباد إيا تفسير كقرآن كريم كا عشر كي نوحو كب اللابان إيا آيادا صدن إيا تضباد إيا سورة الدخان عشر كي نيهور دمات كي زيوحن وغسو هدلني نمانكي كفار قريش إني إنكيريين بعثيقي إيا صبحنتي إيا رسالة دا aan bacthiga iyo soo bixinta qiyaamo inay inkirayaan. Ilaahay halkan wuxuu noo sheegayaa dad ummadihii hore ahaa edab darradaas iyo xadgudubkaas la yimid ee ilaahay uu halaagay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwaas miyay ka fiican yihiin? Ilaahay wuxuu leeyahay ahum ayaga kufaaru quraysh miya khayrun fiican am qowmu tubbacin tubbac ninkii la dhihi jiray qoladiisa miyaa fiican iyo waladiina kuwi miyaa fiican min qablihim ayaga ka horeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wuxuu noo sheegayaa nin la dhihi jiray tubac, ninkan waa la isku khilaafaa ma nabi u ahaa mase nin kaloo saalix oo wanaagsan oo daaciyuhu ah, sida loo badan yahay inuu nin wanaagsan oo rajul saalix ah oo daaci ah inuu ahaa weeye ee waddankaas yeman dadka diinta uga yeeri jiray, qoladiisiina ay beeniyeen oo la halaagay. Marka qoladaas oo tubac oo loo soo oo uu diinta ugu yeerayay ee la halaagay iyo ummadihii kaloo ka horreeyo xaqa ambiyadooda ugu yeertay ee la halaagay miyay ka fiican yihiin? Ilaahay marka wuxuu leeyahay kufaaru quraysh waddadaasoo kale hayaan haddayse waxay ku jiraan ka joogin, ahum ayaga miyaa khayrun fiican am qowmu tubacin tubac ninkii la dhihi jiro wanaagsanaayo daaciga ahaa, sida raajaxa waa saase qoladiisa miyaa fiican, waladiina kuwii miyaa fiican iyo waladiina kuwii miya ayaga ka fiican mase ayaga miyay ay ka fiican yihiin labaduba, waladiina kuwii miyay ka fiican yihiin mase ayaga ka fiican ahlakan min qablihim ayaga ka horreeyo ummadihii horeo ambiyadoodii beeniyey. Haddaba qolooyinkaasoo dhan alla wuxuu yidhi ahlaknaahum waan halaagnay waa tirtirnay adduunkaanan dhaafinay markii ay ilaahay beeniyeen kufrigoodii ayaan ku halaagnay. Ujeedku marka waxa weeye ayaga kuwaas kama ay awood badna waana la halaagay ayagana waa la halaagaya. Innahum kuwaas hore sababta aan u halaagna waxa weeye yiri alla innahum tubac qoladiisa iyo kuwa ka dambe ee kuwa ka horreeyaba kaanu waxay ahaayeen mujrimiina dembiilayaalo kufaaray ahaayeen ilaahay wax la wadaajiyeen ambiyadoodii beeniyeenoo dhibeen sidaasaan u halaagna. Wamaa khalaqna samaawaati ilaahay aayaadkiisa waaweyno kowniga ayuu hadda wax nooga sheegaya. Wamaa khalaqna samaawaati samaawaadka ma aanan abuurin iyo wal arda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa ka dhexeeya intaba laacibiina xaalanahay kuwo oo cayaaraya ma aana abuurin. Oo ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka iyo koonkan oo dhan cayaar umaana abuurin, ee xikmad ayaan u abuurnay in lagu intifaacsado in lagu cibro qaato waxyaalo badan u abuurna. Maa khalaqnaahumaa samaawaadka iyo ardada iyo wixii ka dhexeeya maana abuurin. Maa khalaqnaahumaa samaawaadka iyo ardada ma aanan abuurin ilaa bilxaqi xaq waxaa ahayn kumaana abuurino annagoo xaq samaynayna si arrintaas awooddeenna loogu deliishado ummaddu ugu intifaacsato loogu cibro qaato iyo waxyaalo kale fara badan. Walaakina aktharahum dadka intooda badan gaar ahaan reemaka intooda badan laa yaclamuuna ma ogo in aan u abuurnay xikmad iyo xaq inaan ku abuurnay waxa weeye ma ogo ilaa bilxaq waxaa ahayn kumaana abuurina alla leeyahay waayahay. Haddaba nimankaas waa kibreen, ayaga hadda lama halaagaya adduunyada laakiin caadi iskaga dhima doonaan laakiin maalinka qiyaam war u yaalla. Ilaahay wuxuu leeyay inna yowma alfasli kala saarka maalinkiisii ayaa miiqaatuhum ayaga waqtiga la ballanshay ah ajmaciina dhammaantood. Dhammaantood waqtiga la ballamiyey waa maalinka ilaahay addoommihiisa uu kala saari doono fariiq filjanna wa fariiq fi saciirna ay dhici doonto lana kala xukmi doono cadaaladda alla lagu kala xukmi doono. ina yowma alfasli kala saarka maalinkiisa waa maalinka qiyaamee ee ilaahay addoommihiisa uu kala saari doono ayaa miiqaatuhum waqtiga la ballamiyey ah ajmaciina dhammaantood, markaasaa loo ballamiyo cadaab lagu sii day doonaa markaas ha iska saarin hadday rag yihiin. Yowma maalin ayaa la ballamiyey
laa yuqnii uusan deeqi doonin oo tari doonin mawlan saaxiib ama qaraabo qof ihi can mawlan qof kaloo qaraabo ah ama saaxiiba shay-an waxba uusan ka tari doonin oo u tari doonin. Maalinkaas qof qofka kale wax ka caawi kara oo saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo kaabaqabiilnimo iyo wax ku anfici doona ma jiraan. Yowma maalin ayaa loo ballanshay laa yuqnii uusan waxba u tari doonin oo deeqi doonin mawlan qof oo maaragtay la xiriira qofkan kaloo qaraabanimo ama saaxiibtinimo kula xiriiraahay can mawlan qofka kale ee qaraabadiisa ama saaxiibkiisa uusan difaaci doonin oo ka tari doonin shay-an waxba oo min alcadaabi cadaabkiya cadaabku waxba kagama qaba doono. Walaa hum ayaguna ma ahan yunsaruuna kuwa loo hiilinayo xagga alle wax hiilina kama helayaan iyo cid kaloo ka difaacda cadaabkana ma jiri doonto. Ilaa man ma ahane marka yowma laa yuqnii ina yowma alfasli amiiqatun ballankooda yowma laa yuqnii mawlan can mawlana ballankooda ah ilaa man dad ma ahane raxima allaahu ilaahay uu u naxariistay oo dadkaas ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay oo muuminiinta way isu shafeeci doonaan yowma laa yuqnii mawlan can mawlan macnaha marka aan leenahay qofna qofka kale waxuma tari doono umana shafeeci doono uma ergey doono waxba la isuma tari doono laakiin muuminiinta dadka ahoo ilaahay u naxariistay way isu shafeecayaan ilaa man raxima allaahu dadka ilaahay u naxariista markii laga soo reebo waxa weye waa muuminiintii fa innahu yashfacu bacduhum libacdin biidni illaah ilaahay idankiisa iskugu shafeecayaan innahu alle huwa alle alcasiizu waa alle arrimihiisa u adag oo markuu doono inuu aargoosto cid hor istaagi karta aysan jirin arraxiimu ee naxariis badan oo muuminiintiisa u naxariis badan ina shajarata zaquumi geedda la yidhaahda shajaratu zaquum geeddaasi طعامu الأثيمi kii dembiga badnaa quudkiisa weeye oo gaalada naarta jaxiimo ayaa geedkaas laga waraabinayaa geedkaasi innahaa shajaratun takhruju fii asli اljaxiim طalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaطiin fainahum laaakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun ina shajarata zaquum geedda shajaratu zaquum leera ee sunta ah ee khatarta ah ee waxa ilaahay abuuro ugu qaraar badan waxyaalaha qaraarka badan ah ee jaxiimo salkeeda ka dhalanaysa tacaamul athiimi kii dembiga badnaa abijahal iyo dadkiisii quudkooda ah taasa cunto looga dhigaya naarta kalmuhli ayadoo la mid a xaalay tahay tii la mid ah gufarkii ama uruggii uraagadii waxyaalaha saliidda gufarka ahoo salka ku hara ay u egtaa xagga midabka markaas haddana waa karkarsanta uruggii kalmuhli xaalay la mid tahay uruggii saliidda oo yaqli kara way karaya fil butuuni caloolaha dhexdooda ku karayo saliidda gufarkeeda madow urugga ah ayay la mid tahay geeddaas marka way karkaraysaa macnaha midabka uga egta maahan sida kale way karkaraysaa calooshooda ku karkaraysaa kalmuhli oo kale wey geeddaasi shajaratu zaquum taqli waana ay karkaraysaa ama yaqli waa xaalu kalkarayo gufarkaasi fil butuuni caloolaha dhexdooda uu ku karkarayo gufarkaas caloosha ku dhex karkaray waa holac ka qalyi lxamiimi sidii biyihii kululaa ay u karkaraan oo kale biyaha kulul markii dabka lagu shida sida u karkaraan oo kale tabtaasi calooshooda ugu karkaraysaa. Allahu akbar. Khuduuhu waxaana la leeyahay sidaana lagu leeyahoo ilaahay wuu la hadlayaa abi jahal sida loo geli doono uu sheegaya alle iyo wixii waddadiisa raacay ilaahay malaa'igtiisu wuxuu ku leeyahay khuduuhu qabta abi jahal iyo qabta wixii la mid a factiluuhu jiida ilaa sawaa'i ljaxiimi jaxiimo naarta leera bartankeeda ku jiida u jiida jaxiimo bartankeeda u jiida factiluuhu jiida oo wejigiisa loo jiidaya ilaa sawaa'i ljaxiimi jaxiimo bartankeeda u jiida uma markaa bacdiyad markii jaxiimo la dhex geeyo subbuu shuba fowqa ra'sihi madaxiisa korkiisa ku shuba min cadaabi alxamiimi biyihii kululaa cadaabkooda oga shuba ku sii cadaaba ayoo jaxiimo lagu dhex jiidayo ayaa haddana madaxii waxaa looga shubayaa biyahaas dabka ah uma subbuu shuba fowqa ra'sihi madaxiisa korkiisa min cadaabi alxamiimi biyihii kululaa ee aan marna ka faaruqayn waayahay xaggooda uga shuba biyihii kululaa cadaabkooda uga shuba yusabu min fowqi ru'uusihim bilxamiim biyihii kululaa cadaabkooda uga shuba waxaana la leeyahay iyadoo lagu sii kajamayo duq dhadhami innaka adigu anta adigu alcasiizu kii sharafta lahaa ayaa tahay alkariimu wanaagsanaa
nin sharaf leh oo wanaagsan ayaa tahay. Haa, marka nin ugu culus aad tahay naarta dhadhami waa lagu kajamaya. Haa, marka nin fiicana waalidku kale markay ciyaalkooda ku xanaaqaan inta xanjafiya waxay leeyihin nin fiicana tahay, macnaha waa lagu sii xumaynaya, qofkaasaa lagu xumaynaya. Marka waxaa la leeyahay ibli abi jahlow dhadhami naarta ninkii sharafta lahaa ayaa tahay. Innaka inna hada kan oo cadaabkan maanta aa ku jirtaahi maaki weeye adinku gaalaha haddaadtiin cadaabkan arkaysaan maaki weeye kuntum a ahaydeen bihi kaas tamtaruuna inaad ku shakisaan wixii aa ku shakinayseen wey waxa aa ku shakinayseen wey oo inuu dhici doono waxa ku shakinayseen waa kan haddoon ku dhac. Marka sidaasaa lagu leeyahay nimankii ahlu naarka ahaa, sidaasaa lagu leeyahay. Intaas waxaa ku dhammaaday ahlu naarkii warkoodii. ilaahay wuxuu hadda nooga sheekaynayaa ahlu jannadii warkoodii. ilaahay wuxuu leeyahay ina almuttaqiina kuwa alla ka baqaahi fii maqaamin meel sare dhexdeed ayay ahaadeen, maqaamkaasoo ammiinin nabad ah, yacni meel oo cabsiyo dhan looga aamin yahay ayay alla uu gelinayaa, oo jannatul firdows ah, jannadii alla gelinaya. Waatana fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay ahaadeen. ilaahay ugu talagalay asendooyin waa jannooyinkii aakhiro, iyo wa cuyuunin ila qulqulaya, ilihii dhexdooda ayay ahaadeen webiyaal. Yalbasuuna ayagoo xiranaya min sundusin xariirta midkeeda jilicsan, iyo xaggeeda ka xiranaya, iyo wa istabraqin xariirta midkeeda adagba ayagoo ka xiranaya oo labisanayo, xariirta midka jilicsan iyo midka adag intaba ayagoo ku labisanaya ayay jannooyinkaas ku jiraan. Mutaqaabiliina xaalayhim kuwa iska soo horjeedo, isi soo qaabilayo, dhabarada isma xijinayaane way iska soo horjeesanaya. Kadaalika alamru kadalika arrinku waa sidaas, sidaasaa ilaahay ula dhaqmaya ahlu jannada. Wazawajnaahum waana u guurinay aa alla leeyahay ahlu jannada, ama waan la xiriirinay labadaba, bixuurin gabdho cadcad ayaan u guurinay oo la xiriirinay, ciinin ee indhahoodu balbalaaran yihiino, yacnii indho waaweynankan loogama jeedo inay ishu soo kuusan tahay, ee isha jeexeeda ayaa ballaarano ilweyne oo quruxa wey, gabdhahaasaan u guurinaynaa. Yadcuuna waxayna u yeerayaan raggii, dadkii ahlu jannada waxay dalbanayaan. Marka meeshan waxaa jira mar kasta oo qur-aanku xurulcaynta markuu hadlayo gabdhihii raggii uu sheegaa, laakiin dumarkii ahlu jannada ahana sidaasay rag u helayaan. Oo waxa weeye waxaa la yidhaahdaa qur-aanku wuxuu ragga uga sheekaynayaa, qur-aanku markii uu dhaqankii carbeed oo waqtigaas jiray uu ku soo degay, gabadha dhaqankeedu ma ahayn ama dhaqankoodu ma ahayn in la yidhaaha gabadha ninaa lagu siinayo, waqtigaasaa lagu guurinaya xeshooday ahayd, laakiin wixii loo qaban rabo waa loo qaban jiray. Marka ilaahay gabdhahana ahlu jannada ah oo muuminaadka ah waxa weeye raggay leeyihiin iyaguna, ama raggoodii adduunyada ha ahaadeen waayahay. Yadcuuna waana ay caabudayaan, yadcuuna waa ay dalbanayaan dadkii u adeegayay wildaantii iyo waxay ka dalbanayaan fiiha jannada dhexdeeda, waxay ka dalbanayaan bikulli faakihatin qudaar kasta ayay ka dalbanayaan, aaminiina xaalayhim kuwa ka aamina inay ka go-do iyagoo ka aamina. Waxay dalbanayaan faakiha kasta, nooc kasta ayay dalbanayaan, aaminiina weliba iyagoo aamin ka ah inay ka go-do, ka dhammaato ay aamin ka yihiin. Waxay kaloo aamin ka yihiin wax dhiba inay gaarsiido, cuntadu waxa weeye dhibay kugu samayn kartaa, iyo sidoo kale waxay aamin ka yihiin cabsiyo dhan ay aamin ka yihiin. Laa yaduuquuna mana dhadhaminayaan fiiha jannada dhexdeeda almowta dhimasho ma dhadhaminayaan, wax dhimasha ma arkayaan jannada dhexdeeda. Ila almowtata dhimashadii maahana wax kale ma arkayaanoo ma dhadhaminayaan dhimashadii aluula ee horreysay, oo adduunyada markii la abuuray abuurkoodii kabacdi dhimashada ay dhinteen, dhimasho dambe kama dambayso ahlu jannada. Markii qabuurtooda laga soo saaray kabacdi ee jannada la geliyo, dhimasho dambe ma jirto. Ahlu naarkana markii qabuurtooda laga soo saaro naarta la geliyo, dhimasho dambe ma jirto. Labaduba way noolaanayaan, laakiin qolana raaxay ku noolaanaysa iyo janno
qolana cadaab iyo ciqaabay ku noolaanaysaa. laa yaduuquuna fiiha almowta ilaa almowtata, dhimashadii maahana wax kale ma dhadhaminayaan, alula ay horeyso adduunyada ay kusoo dhinteen, ama bacda almowtina culamada qeyb ay yidhaahaan bacda almowtati alula, dhimashadii hore ka bacdi dhimasho ma arkayaan. wa waqaahum, allana wuu ilaaliyey dadkaas ahlu jannada ah cadaab aljaxiimi, naartii cadaabkeediiyo alla ka ilaaliyey. jaxiimo naartee leera iyo naar oo dhanba cadaabkeedii alla ka ilaaliyey. fadlan, tafadul iyo ixsaan iyo wanaag dartiisa alla uga ilaaliyey. oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaday. ilaahay baa ku tafadulay oo ilaahay baa iskaga deeqay. haa, ilaahay baa iskaga deeqay waayahay. fadli alla xaggiisa ka ahaaday ayuu alla uga ilaaliyey. daalika, kaas oo waxa weeye jannadaas iyo barwaaqadaas la siiyey iyo meelahaas saroo la dejiyey, huwa asagu alfawzu, waa liibaan alcadiimu weyn. taasaa liibaan weyn ah. haa, taasaa liibaan weyn ah. fainamaa yasarnaahu, ilaahay nabigaasoo la hadlay wuxuu leeyahay fainamaa yasarnaahu, qur-aanka waa fududaynay, bilisaanika, adiga carabkaaga iyo luqadaadan ku fududayno luqadda carabeed. lacallahum, dadkii waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waansamaan oo wacdisamaan, oo qur-aankaas ay inta ku waansamaan ay markaas rumeeyaan. laakiin intooda badan ma waansamin oo ma rumayn. marka qur-aanka carabkaaga lagu fududeeyo, culimmadu waxay yidhahaan sir kalena oo ku jirta ho diinka oo qofka laga barto, toos looga barto, inuu ka fiican yahay kii dhagaysiya canjalla iyo laga dhagaystay ayaa daliil ay u tahay dhanka kalena. marka ilaahay wuxuu leeyay qur-aanka waa fududayn, luqadaada carabeedan ku fududayn, inay waansamaan ay mudan yihiin. fartaqib, xabiibka muxamedahow sug, halaaga aan halaagi doono sug. innahum, ayaga gaaladiina, murtaqibuuna, kuwa ku sugaya weeyo, waxay sugayaan adiga inaad halaagsantid. haa, adigu sug, adigana waa ay ku sugayaan intaan dambe hadda gaaladiiya dib loogu laabto. bismi illaahi araxmaani araxiim. suuratul jaathiya, suuraddan jaathiya waxaa loogu magacaabay waa kelimad suuradda ku jirto wataraa kulla ummatin jaathiya, waa noo imaan doontaa. suuraddani waa suurad makiya ah, qur-aankii maka kusoo degay ah, sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii suuradihii makiga ahaa oo bacthigii iyo risaaladii iyo ay xoogga saari doontaa. suuraddan waa suuradda 45aad, aayadaheeduna waa 37 aayadood. bismi illaahi araxmaani araxiim. bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani, naxariista guud ku naxariisanayay, allihii arraxiimi, naxariista gaarka ku naxariisanayay. allahaasaan magaciisa ku bilaabay. xaamiim, ilaahay ugu xoog jeedo. tanziilu lkitaabi, kitaabka kiisii lasoo dejiyey. munazzalu lkitaabi, kitaabka kiisa lasoo dejiyey. min allaahi, alla xaggiisuu ka ahaaday. allihii alcasiizi, arrimihiisa u adkaa iyo boqortooyadiisa. allihii alxakiimi, ee farsamada fiicnaa oo shay kastaba meeshii ku habboona dhigayay. allahaasaa kitaabkan soo dejiyey. ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa adilo waaweyn oo kowniya oo tusinaysa isaga awooddiisa. ilaahay wuxuu leeyay inna fi samaawaati, samaawaatka dhexdooda waxaa ahaaday, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado waaweyn, calaamaad waaweyn oo ilaahay awooddiisa tusinaysa ayaa ahaaday. lilmu'miniina, mu'miniinta ayayna u ahaadeenoo mu'miniinta aayadahaas fahmaya oo ilaahay awooddiisa ka qaadanaya. wa fii khalqikum, adinka abuurkiinan dhexdiisa waxaa ahaaday, abuurka alla idin abuuray, mani uun ka abuuray ka bacdi xinjir, ka bacdi cad hiliba, ka bacdi maaragtay ilaa aad bini aadam noqoteen, iyo wamaa, kii abuurkiisa dhexdiisa waxaa ahaaday. wa fii khalqi maa, kii abuurkiisa dhexdiisa waxaa ahaaday. yabuthu, alla uu faafinayo, dhulka dhexdiisa uu ku faafinayo, oo min daabatin, naflihii socda ah, xayawaankii tukubayay ah, xayawaankan dhulka dhexdiisa socda, wax allaala wixii nafla oo dhulka dhexdiisa socdo ilaahay faafiyey, waxaa ku sugan aayaatun, aayado ayaa ku sugan, aayado iyo calaamad waaweyn oo tusinaya ilaahay awooddiisa. liqowmin, dad ayayna ugu sugan yihiin, dadkaasoo yuuqinuuna, yaqiininayo soo bixintii iyo bacthigii iyo risaalada, dadka yaqiininaya ugu sugan yihiinoo dadkaasi waxay ogaanayaan allaha makhluuqan oo dhan abuuray inay hadhow u fududdahay inuu soo bixiyo. wakhtilaafi lleyli, habeenkii iskhilaafkiisii waxaa ku sugan. wa fii ikhtilaafi lleyli, habeenkii isbeddelkiisii, iyo wannahaari,
maalinka iyo habeenka isbeddelkooda oo midba midka kale macnaha uu ka beddelan yahay. macnaha isbeddelka mid markuu yimaadaba midka kale uu tagaya. واختلاف الليل والنهار هبينك يا مالك اس دافي تانكود او ميد ماركو يمادا كي كلا او تغيو اما كلا بدلنا شدود واختلاف الليل والنهار هبينك يا مالك كلا بدلا شدود من نبوك دي هو من نافتين دانكا كلانا ميد او غابن يها ماركاس ميد او دير يهي ها وحا سودان وحا كسوغان يو وما كي وحا كسوغان واختلاف الليل والنهار وصو شغنا بينك يا مالك اسبدل كود يو وما كي دحديسا وحا كسوغان أنزل الله إلهي أسود دجي من السماء حق عرك أكسود دجي ومن رزق أرزاقه وروبكي روبكي ألا سود دجي أرزاقه ألا كم مقعب محاير روبكو أساقه سبب ونقض أرزاق دوب لولكي مركو أكسود دو بيه اللعبي وأساقه راشنكي صوب حي أساقه سبب ونقض حوله أساقه كنو ولانا يان أرزاق دي أدن مركا سبب ويه مركا سا أرزاق دي لغدك ومن رزق أرزاقه وفأحيا ألا أونو لي به rizqigi oo roobki uu ku nooleeyay al ardo dhulki uu ku nooleeyay bacda mowtiha ardadaas markay dhimato qalashay ka bacdi alla uu ku nooleeyay waxaa ku sugan waxaas alla dhulki ku nooleeyay oo roobka ah ha iyo wa tasriifir riyaahi dabaylihi isbadbadal koodi dabaylihi gadgadintoodi waxaa ku sugano ilaahay dabaylahan uu gadgadinayo mar ay ka iimaanayaan koofur mar ay ka iimaanayaan waqooyi mar ay qabow yihiin mar ay kulul yihiin dabaylahaas waxaa ku sugan aayaatun aayado ayaa ku sugan calaamad waaweyn oo ilaahay awoodiisa tusinaya ayaa ku sugan liqawmin dadayna ugu sugan yihiin yaqiluna wax garanayo macnaha daliilka dad fahmi kara oo caqligooda ka shaqeynaya marka dadkaas ku fakaraya oo ilaahay rumaynaya inta awoodiisa fahmaan markay fiiriyaan samawaadkan sida loo abuuray dhulka loo abuuray adinka la idin abuuray xayawaanka loo dhexdhigay habeenka maalinka isbeddelkoodi roobka ilaahay soo dejinayo ee uu ku nooleeyo dhulkii arsaaqdii sabab noqday dabaylaha gadgadoonkoodii waxaas oo dhan dadkaas wax cilmi ka qaata tilka taas laga soo sheekay aayadahaas la soo sheekay aayatullaahi ilaahay aayadihiisa weyn wax xujooyin waaweyn oo tusinaya ilaahay kalinimadkiisa iyo awoodiisa natluuha aayadahaasna waan akhrinaynaa oo sheekaynaynaa calayka korkaagan kaaga sheekaynaynaa xabiibka maxamedow bil xaqi si xaq ah ayaan kaaga sheekaynaynaa oo sheeko been been ma ah fabi ay xadiithin hadaba warka warka kiiseeba bacdallaahi warkiiseeba bacdallaahi ilaahay warkiisa bacda xadiithi illaahi wey ilaahay hadalkiisa oo qur-aanka ka bacdi warkeebay iyo wa aayaatihi ilaahay aayadihiisa iyo xujooyinkiisa waaweyn oo laga soo sheekeeyey ka bacdi maxay yu'minuuna rumaynayaan markaan ilaahay qur-aankiisa ka soo sheekeynay aayadihii waaweynaha kowniga ahana ka soo sheekeynay oo sabeenkii iyo maalinkii dabaysha gadgadoonkeeda roobkii abuurka dhulka la abuuriyey cirka la abuuray annagana la abuuriyey xayawaanka lagu faafiyey aayadahaas waaweyn markii laga soo sheekeeyey iyo qur-aankii intaas ka bacdi waa maxay sheekada ay rumaynayaan ma jirto wey marka waxaan baadil ahayn ma soo harin fabiayi xadiithin xadiith hadalkiiseebay bacdallaahi ilaahay hadalkiisa oo qur-aanka ka bacdi iyo wa aayaatihi ilaahay aayadihiisa ka bacdi waa maxay hadalka kiisa ay yu'minuuna rumaynayaan kufaar quraysh macnaa ma jira hadalka la rumaynayo wey weylun hadaba waadi cadaabeed iyo hadal kelima cadaabeed ama waadi cadaabeed intuba likulli afaakin been badana dhammaantiisu uu ahaad afaymin ee dembi badan haa qof kasta oo been badan oo dembi badan ayaa kelima cadaab leh kaasoo yasmacu maqlaya ama yasmacu wuu maqlaa aayaatillaahi ilaahay aayadihiisu maqlaa been badanahaas qur-aankii tutlaa iyadoo la akhrinayo calayhi asaga korkiisa lagu akhrinayo ayuu maqlaa been badanahaas uma yusiru waa uu daa'imaa gaalnimadkiisii ayuu kusii socdaa hoo daa'imaa mustakbiran xaalu yahay kii isla weyn haa asagoo isla weyn ila uu sii daa'imaa kufrigii uma yusiru waa uu daa'imaa mustakbiran xaalu yahay kii isla weyn ayuu kufrigii daa'imaa ka'an lam yasmacha waaba asagoon aayadahaas maqlin sidii aayadahaas inuusan maqlin oo kale abi jahl iyo rag lahay ka hadlaysa ha leeraada ilaahay marka wuxuu leeyahay yasmacu wuu maqlaa aayaatillaahi ayuu dhegeysuu maqlaya tutlaa calayhi iyadoo lagu dul akhrinayo marka inuu ku islaamay ahad soo maahan uma yusiru gaalnimadkii uu kusii socdaa mustakbiran asagoo weliba isla weyn ha ka lam yasmacha inuusan maqlinaba moodaaba oo dhegeysan
weligeed dhagihiisa isugu dhicin. ilaahay wuxuu leeyahy fabashirhu xabiibka maxamed, oo ninkaas u bishaare bicadaabin, cadaab ugu bishaare cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan, cadaab xanuun badan ugu bishaare ninkaas. noocaas wuxuu kastoo u dhaqmaba cadaab daran iga gaarsiiya alaleh. waidaa calima, haddii uu ogaado ninkaas gaalka min aayaatina, aayadaheenna xaggeeda xaalu ka ahaaday shay-an, wax hadduu ogaado qeyb aayadaheenna ka mida ama kowniga ha ahdeen ama qur-aanka ha ahdeen, hadduu wax ka ogaado, ittakhadaha, aayadahaas wuxuu ka dhigtaa huzuwan, wax lagu jeesjeeso, ka januba ka dhigtaa. ulaa'ika, kuwaas beenaalayaasha, lahum, waxay leeyihin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaanaysto, dileh, bah dileh. min waraa'ihim, hortoodana waxaa ahaaday dadkaas oo kufriga badan, meesha ay usii socdaan waxaa kaga dambeeya oo ka horeeya jahannamu, jahannama ahaatay, jahannama ka horeysa. walaa yugnii, kamana deeqi doono, waxba kama tari doono, canhum, xaggooda, maa kasabu, waxay shaqaysteen, shay-an, waxba kama deeqi doono. oo hantidan iyo awlaadan iyo waxyaalahan ay samaysteen iyo ficilka iyo wax allaala waxay bixeen, aakhira waxba uma tari doono. walaa maakiina, waxba uma tari doono, kama deeqi doono, ittakhaduu, ay yeesheen, min duunillaahi, ilaahay ka sokay, awliyaa, kuwa ay la xiriiraan, ay ka yeesheen oo asnaamtiiya, kuwaasina waxba kama deeqi doonaan maalinka qiyaamo, jahannama kama celi doonaan. waaye, walahum, waxayna leeyihin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn, cadaab weynna waa loogu daraya. haada, kan oo qur-aankan laga sheekeeyey, hudan, hanuunin weye, baadidii layska hanuuniyo. waladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa ku gaaloobayna, lahum, waxay leeyihin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min rijsin, cadaabun, yacni cadaab daran ka ahaaday. lahum cadaabun, qeyb cadaabka ka mida ayay leeyihiin oo min rijsin, min rijsin, cadaab daran xaggiisa ka ahaaday. cadaabkaasoo aliimun, xanuujiya, cadaab xanuujiya leeyihin. marka dadkaas noocaasa loo abaalmarinaya. ilaahay markuu intaas ka sheekeeyey ayuu hadda wuxuu noo sheegayaa aayadihiisa kowniga qeyb ka mida. ilaahay wuxuu leeyahy allaahu ilaahay alladii waallihii sakhara layliyay oo sakhiray lakum idinka albaxra badda allah idiin sakhira weeye. maxaa leen kugu sakhiray litajriya si ay u socoto alfulku doomihii fiihi badda dhexdeeda si ay ugu socoto biamrihi alla amarkiisa si ay ugu socdaan idanka alla si ay ugu socdaan oo baddaas waxa leen kugu layliyay doomahaasi inay ku dhex qulqulaan ayaa alla doonaya amarkiisa idankiisana kula soconayaan iyo walitabtaquu inaad raadisaan min fadlihi alla fadligiisa xaggiisa inaad wax ka raadsataano aad ganacsigii iyo kalluumaysigii iyo wixii oo dhan aad ku socoto ka raadsataan iyo walacallakum dhanka kalena walacallakum waxaana mudantihiin tashkuruuna inaad alla u mahad celisaano oo qalbigii iyo qaalabkiiba aad ka mahad celisaan oo qirtaan waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa wasakhara alla waa layliyay taas waa awoodihii alle awood kale wasakhara alla waa uu sakhiroo layliyay lakum idinka maa fi samaawaati samaawaatka waxa ku dhex sugana alla idiin layliyay iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugana alla idiin layliyay jamiican xaalay yihiin dhammaan dhammaantooda alla idiin layliyay minhu xaggiisa xaalay ka ahaadeen jamiican dhammaantooda alla idiin layliyay minhu alla xaggiisa xaalay ka ahaadeen waayahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican dhammaantooda alla idiin layliyay minhu alla xaggiisa xaalay ka ahaadeen waxaasoo dhan ayuu alla idiin layliyay oo idiin sakhiray idinka alla idiin sakhiray ina fii dalika arrinkaas dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayado waaweyn iyo calaamaad toosinaya ilaahay awooddiisa iyo kelinimadkiisa ayaa ahaaday liqowmin dadayna u ahaadeen yatafakkaruuna fakarayo maskaxdooda iyo caqligooda inta ka shaqeeya awoodda alla ay usoo baxayso ee markaas rumaynaya qul waxaad tiri xabiibka maxamedow intaasaan casharkeena ku joojinna wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu